برت هدول الله تعالى كل نقطة لقوا النقطة دكسية دي دكسية دي برت إن هي سعة عالية لو فرمان وانا بقان مديسن أو وزارة الأخبار شنا قبل كبنادم يدلل يوم أن إسلقاتين خوشاس أمام كوزارة هان قبل أهان أنو قال لنا مقع دولة خوشاس والله يجي فماها ويسعتها أنا أنا وح الله لو في عدالة سا ودين عين لو آدم وودينا دولة هذا كل نقطة مانا كر ساجن إلى السوق أبتو نكاس هو قام كذي له تلوات تلقو حكت أو سلا رنت أسا أو مسؤولية دا قدومي هي جامعة لها نوكها دكتور عبد الشكور قدومي هي معركتين تجمع المدينة سفي عام وبقى هذلي أرن وحوار خنت أباهن إن سفي عن لو فكروا أنا أباهن إن وحلا يقبض أرنت أسمع حياتهاي مسؤولية دولة ويكوبتها هي أنا أمنه ويكوبينه وحكبر المانت أنا أباه لي وأخبر شدة oo ardayga xanaanada ku jiro ila ka jaamacadda ku jiro iyo macallimiinta iyo maamulka iyo cid allaala cidii wax barashada ka shaqeynaysa oo ka badan cid kasta maanta amniga amnihaana in maanta min annaga dambi naga galay inuu ama xamar ama waddanka dhex joogo oo la soo qabo waayo mas'uuliyad weyn annaga saarantaas mas'uuliyadna annaga saaran sida gudoomiyaha uu sheegay guri soomaaliyeed oo arday uusan joogin uu yar yahay haddu arday joogin waa darastii soo arday qofkaan qof Soomaali waa qof la yaqaan waa suugdoomiya shay Facebook-ka ku jira waa la yaqaan waxa muhiim ah inaan anaga qayb ka qaadan amnigu waxay ku shaqeeyaan xugay ku shaqeeyaan xugtaasna anaga ku ah dadka ugu dhow oo xugtaas soo gudbin karo marka waxaan in ka cusnaayaa idinka iyo inta kale oo waxbarashada ku jirto iyo dadweynaha kala wanaagga jecel oo dhan in xogtaas lala soo wadaago hay'adaha amniga lala soo wadaago annaga lagu tahay ceeb qof annaga naga mid ah qof dilay oo weliba si xun oo arxan garaha u dilay oo goobtii waxbarashada ku dilay inuu haddana meel ka mid ah guri ka mid ah maaragtay guryaheeda in lagu haayo taas annaga ceeb lagu tahay inaan si kasto aan ku soo gudbin karo xogtaas la soo gudbiyo sida uu dhaqsaha badan leh lagu soo si berri qof kale intu annaga waxna yeelo oo magaalada dhinac ugu jira marka arintaas runtii waa baa iyo codsi annaga noo yaal inaan wax ka qabno talabaad sheekh Cabdi Xayn wajiga kara la sii xulmada kan wajigta Soomaali waxaan leenahay dhaqan lagu soo batay dhaqan aan fiicnayn dhaqankaas arma in culimada iyo inta wax garad inay ka hadlaan qof kasta oo dambiile ah waxa u soo istaagay dadka u soo istaagay أما قبيل هم سوي استعان أو وح كلام سوي استعان قف إن لقريو إن مال الجيو إن لكالم إن لعقل السيو لوجود نوفيو عم كان أقول وها شلل ما مرة هاد مقل يسين إنه أنتو ولي وهي أت جي ويرى عم كان أقول وها هلا قد حيو وعبر شلل كم ما تقرنا حاجة جري شلل مركو أباك أها أو أبهنا إن لعاوي أو وح برت أو برشة لو صدر حاجة جري ما تقول دمبيل أويه inta lacag loo aruuriyo meel la geeyo la qariyo wax macquul ma aha wax umadda wax soo saraya ma arrintaa lama arin Soomaali kaliya ku kooban aniga banaanka joogay degdeg aan imid nin criminal ah oo qof dilo marar qaarkood cun kala Soomaali xabadtu ku dhufto oo hay'adahaas Canada iyo Mareykanka iyo Yurub joogo yaa Soomaalida isla habeenkii intay ilaa 100,000 isku daraan yaa leh cunugii reer Hebel hal la saaro yaa degdeg loo saaray shalla markuu meelaha taagaa oo ama daraagis ku jira cid u taagnayd ma laha arrintaas marka waa arrin maaha dadka xamar joogo kaliya waa arrin ilaah iyo dibadda taagan dhaqan xumeyn ameen marka waxaan leeyahay war dadka oo criminaliska yaa la taageerin ha la soo qabto meel kasta joog culimadu waxaa rabaa inay ka hadlaan in ilaahay yaa la taageerin qof dambiile ah dambi oo galay cadaalad hal hor keeno waa ogtihiin ninkii la soo qabtay hadda oo laga soo qabtay dadka ehelkiisa kalmihii la soo qabtay marka annaga waxaan rabnaa dadka ehelkan inay soo qabtaan annaga aan ka qayb qaadano sidii loo soo qaban lahaa waan ogahay saadku waa in taagan yahay laakiin waxaan rabaa arrintii kale oo ahayd inaan soo jeediyo inaan uga dhawaaqno halkan maanta arrin oo go'aan aan ku soo wada gaarnay dhammaanteen baahda waxbarashada
هذا هذا الجامعة هذا يو ميدوغ مارتي إن دوكسية ده يو ميدوغ دلادها يو جبل كبرادر يو زيارة ده حبرشة ده قوان أي إسلام سوقاتين أو أه إن ورالكين دعدي إيش برنا هلا إسلامي وما إيش كوي كاري يو إن برتة هدول لا يهال كنقطة لغو نقطة دوكسية دي دوكسية دي برتة إن هي سي عالية لو فرمان وأنا بقان مديسن أو وزارة وحبرشة قبل كبنادر يدلل يوم أن إسلام قاتل